hawlgalka midowga Afrika ee Amazon ayaa jawaab ka soo saaray bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo ku saabsan in diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo aan kala sooc lahayn la beegsadeen dadka rayidka ee gobolka Gedo. Duqeymahaasi ayaa waxyeelo u geystay caruur iyo haweenba oo ku nool dhulka miyiga ee gobolka Gedo. Amazon waxay sheegtay inay ku hawlan tahay ururinta macluumaadka ku saabsan dhacdada la soo sheegay, iyagoo si dhow ula shaqeyn doona wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dhammaan dhinacyada ay quseyso inta ay baarayso eedeymaha loo soo jeediyey ciidamada dalka Kenya. Amazon waxa waajib ku ah inay si habsami leh uga fuliso hawlaheeda loo igmaday gudaha dalka Soomaaliya, taasoo la jaanqaadaysa waajibaadka ciidankeeda iyadoo la raacayo dhammaanba waxyaabaha khuseeya. Siyaasi daraaddeedna waxaa ka go'an inay baaraan dhammaanba eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ay geysteen ciidamadeeda. Marka laga hadlayo tan iyo Amazon, waa inay si buuxda u baarto shilka dhacay iyo in waxa ka soo baxa lala wadaago daneeyayaasha ay khusayso arrintaasi, ayaa lagu yidhi bayaanka Amazon. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd walaac xoogan ka muujisay duqeymaha aan kala sooc lahayn ee diyaaradaha dalka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo, waxayna dacwad ka dhanaa Kenya u gudbisay midowga Afrika oo maamula hawlgalka Amazon, balse dowladda Kenya kama hadlin eedeymaha si loo soo jeediyey, waxaana arrintani ku soo aadan tahay xilli labada dal uu ka dhex taagan yahay khilaaf adag oo ku saabsan hawada la kala xirtay. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus. Qoonmaal Islaam e-Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islam e-Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islam una dir 1500